halkani waa alxaqiiqa. warka xiisihiisiyo xaajo ka qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa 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 weeyaan xogtu meeshaytaa. siilaanyi wuxuu jabiyey dastuurka. wuxuu khiyaameeyey shacbigii wuxuu himiladoodii ku raday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado muddo xileedkeedii dhamaaday ee ay waxay libin ku sheegto weyday muhmul iyo waxaan jirin isugu mashxaradaysa meel aanay guuli oo lin guul ku sheeganaysa أقول بلشوينت جمهورية الصوماليلاند رمتي مالك قد عيسى وحكومة بيسكي بربرة سيرة قيسة انت صعبك قاضي لا عريسة أو لبريسة أو أمبلون بالكوودني. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هالكني والحقيقة فعلى برنامج كنا وحويان مانتا guusha Somaliland markasta oo ay muuqato waxa active noqdo cadawgeeda arintaas baan doonayaa isku taago maanta oo barnaamijkeenu noqonaya aan bilaabe Somaliland waxa ka socda oo inoo muuqda guulo ka qaylisiyay cadawgeedii guulaha inoo muuqda waxa weeyaan arinta Mareykanka muddada socotay doorashooyinka aynu galayno ee imika diiwaangelintu u bilaabantay oo iyada qudhada guula haddii alla ku roon yahay shidaalada la qodayo imika bilowga sanadkan cusub arrimahaas oo mar walba Somaliland ay sii fogaanayso oo ayaa dhibsanayaan cadowgii Somaliland iyo kuwii dabadhelefka u ahaaba arrimahaasi waa qaar soconaya cadowga Somaliland maanta active buu yahay cadowga Somaliland haddii aan ku horeeyo arrinta Mareykan shacab iyo dowladba waxay galiyeen waqti badan communitygooda qabiilka u kala fadhiya Soomaali ayaa haddana u midaysna arrinta Somaliland marka oo dacwad meel walba la marayay شعبية دولة وحنا عد أو أنا مرخات مدونة إن شنت الصوماليات إيه الصوماليات هريرة هنا جحكت ودن شعب كودو أي كم بديسين عداوة الصومالية وإن أي الصومالية الميل قاعد أي كسور كذا ويكسمي سبب تنار وقرن ماي دم قدر هذا إنه يعلاض ده أنت هلا قوم هينو لكن أيدي قوي نوها يا نوي مقطع وحنس كقعي الله كل هالداني في فول كفول إنه سوي ركرين هدي قال لك هو هي أودنا أنا نقبضنين وحبينا ميل كلام وحسينا لو قدبون إنه أوجانه وأرمها جذه إنه يعلنه يكون دبده عدو قاينه كلا برانه إنه ندلك أي معارضة كلا برانه إن عيبك قف عن عبته هاي يجري يا لواتي السوق على ساعة كلا براتهم أي أدو مهمة إذا ما هادتك أنا ركية شمال لنا الشيء يكون قرب كسينية إن يقون در هايس الحمارة يود الشين إيه هايسة تبرد يذكر إلا حل النبي وشري أصحابه ذي كشري قال لتكري ولا عبادي سنيو أي قال الله هايستو هدنا عن هينو كوك لو بصاصي عدوه marka mar walba way jiraysaa taas waxa mar walba dagaalkooda jira ee hirdamaya waa beentii iyo runtii waa xaqii iyo baadilkii waa gartii iyo gardaradii mar walba way kuwaas way dagaalamayaan oo dhufayska isugu jiraan in dadku taa ay fahmaan ayaa muhiima imika waxaa hadlayay niman badan oo marka ay Somaliland wax yar ka dhaco hanqalka la soo kaca ayagoo doonaya inay uga faa'iideystaan dadka dhibaataysan especially xisbiga wadani iyo kuwa taageersan waxay kicinayeen dadka reer laascaanood cidda kicinaysa iyo cidda hadii lagu leeyahay cidday tahay iyo cidda doonaysa in halka wax ka sameeyay wax ka alifto intaba wala garanaya qof kasta oo laascaanood lagu daayo qof Somaliland aaminsan ama xisbiga ha haato ama xil ha hayo ama commissionka doorashooyinka ha noqdo mar walba waa dad qof Somaliland aaminsan qof lagu dilaa kuwa ka soo horjeeda Somaliland ee isla gobolka u dhashay cid kuma disho taa macnaheedu waxa weeyaan in Somaliland la dagaalamayo kacdoonna laga wado halka inuu ka dhaco kuwa kacdoonka wada iyo kuwa wax dilaya waxa ka dhaxaysa cilaaqaad ba ka dhaxeeya waxaynu arkaynay xilligii DB Wall إن أي حسب جاء وضني يتهجر يشوف شباب كعدو نسمينيين أو أي سفارة هديبته كم مظاهراتين أو تدخل كعنيين أو جذها تدخل كعنيين أو تشوش لجوفري أو دعاية لجوفري أو هالك صومالي كتاجن تميل كحون أيجو كتاجناين وحبا كرجمي قادين ما أنتنا وحنا من سنة هي مسؤولين حسب جاء وضني كمية إيه قوة تاجر سنمين قيب كيهن إن اللقوي كليهن أرنت كلاس عنود أو أي أوجيهن عدة واحد كله ينسى أي أنا مش ناي because and ويكفر حسين واحد كدعية هرمر كي دولدو دور كبرودو فردي وزير كداخلي إيو حل ما إنه قبل كورد الشيء إيو and تلاقيها إذا كبليس كي أو فرديين لاس عنود بدده بدن عبد الرساق خليف أو قبل كود الشيء أو دقمة اللاس عانود الشيء أو نينك أقص الرئياهي كمو أقولي تمعني ذو حويان إنه هالكاس النبض نقطين عن الدوني ما أنت نوحن تونسناي إنه قيب كي هاي ما هضلي يكمل عينه هضلي إنه قيب كي هاي كعدهم كيدير نبتدي أيان أمسناي because نينك الشلي نبتدي ذا كأقولي جواي دوح وكفر حسين هاي نبتدي وحفص حقوق حيمال أنتها عبد الرساق خليف تركيا يرير كيسي ما أنت نروح صدري يركن رقي أو ضدك عيني غير مسؤول كا إسكادلا وضدك رجال عسكري عيني يدباتيسن شو الدنيا مشاكلنا هكذا إن مرور ب هذا الصومال لون أغنى هاي الصومال إذا كليت قالك إنه قلت شتى لكن إن لقوا فيش إن هذا كوي جودها تشوقه كحن كوا أيام مهمة waxay maanta wareejinayno ku faraxsanaan warqad ay soo qortay dawladda Soomaaliya oo ay leedahay Somaliland laga boqod karo Boqol wax macna ah kuma fadhido warqadoodu because waa warqad iska socda oo aan aqli ku socon oo caadifad iyo xumaan ku socda malaha markii ugu horeysay waraaq qoraan waraaqo badan bay ku qoreen DB Wall xilligeedii dacwado badan bay ka sameeyeen hanaga baxaan bay yiraahdeen Imaaraadku wax alla wax ka istaagay iyo wax baxayna ma jirto shaqada weyn oo qosonto sidoo inuu qorsonto waraaqoodii iyo hadalkoodina barkumataal buu noqday dalka ninka haysto baale kuwa la hadlayaan waraqo u qorayaan way ogayeen inaan ayagu iman karin oo Somaliland dalkan la yiraahdo dawladu leeyahay ka adag Somaliland way ogtahay marka ciiday warqadaha u qorayaan lama garanayo waa warqad ka socoto aqli aan ku fadhiin sidoo kale wasiirka duulista hawada nin sheeganayay dawladda Soomaaliya hore ee farmaajo en warqadu soo saaray xilliga corona وليه Somaliland ديار ما يمكرته مباهي واللي بديت كان قبل أبا ما يمكرته ما له البوي منس حلو وح ورقدي سايق توجي سنة مش الإثيوبي اللي يرلي بمال البوي منس ومرة قال لما فلايس منيس مالنتي يعني هذا الكودو وهذا الآن حشود كتير إنه أبرك مطال ويسكش عناية وحين أركن إنه ورقة قرية إنها حيردان قويني إن هدي قال لكورهم هاي الدولة Somaliland عشانوي يعني وضد أنا حوك حشون هين كوا وحمودي أنا وقار كلي تعلم تعال كعد تي إن Somaliland وحن كنت لها لما قضب وأذو مهمة قضب وحن لها الشعب كرير Somaliland وقربها تشوها قضبنا وحن لها حكومة Somaliland مقلطة لنا أنكو الرئيو قرب شوكت Somaliland قرب شوكت Somaliland وحلاها مريكا وحكا سعوني صومالي col ah oo qabiil col ku ah oo kala fadhida oo aan waxba isu ahayni intay arinteena inuu u mudowdeynayna dacweynaysi ayagoo community Soomaaliyeed ee joogay Mareykan ah oo gobol walba state walba joogay dadka halka jooga waxa jooga dad ayaga ku dhowdo aan yareyn oo Somaliland oo kuwan kaga sharaf badan kaga qiimo badan Mareykan kuwan aan sheegay community Soomaaliyeed waa kuwa caruurtii loogu dhiibay lacagtii corona ka cunay 250 milyan bay ka cunay masaajidada kuwii joogay ba ka cunay kuwii iska dhigay aqoonyahanka ka cunay dhowr iyo 40 qof ba max lagu xukumay hal qof oo Soomaaliland ku jiro Somaliland sidaas ay u kala dad sharaf leh iyo dad bilaa sharaf ay kala kuwii dhoofay ee qurbaha tagay ee wax barsay ee ummadda dimuqraadiyadda iyo dalka horumaray tagay ayaa tuugadii iyo xumaantii ay la joogeen dalkooda la yimid halkan masaajidka la yiraahdo labada masaajid ee ku yaala Minnesota gobolka la yiraahdo ee masjid al-sunna iyo masjid al-dar al-furq la yiraahdo labadaba xaraash ma loo dhigay community-ga iibsaday 250 milyan oo dawladda Mareykanka ku dhibtay oo la yiraahdo caruur baan siinayna dadkii corona ee shaqada ku beelay ayay ismariyeen oo Nairobi laga dhistay guriyo tarada dheer يعني dadka noocaas ba idinko reer Soomaaliland oo Mareykan joogay dacweynaya dalkiina iyo gurihiina markaas daawanaysa idinka kaga sharaf badan Mareykan idinka kaga qiimo badan waa in ay shaqaysaa karaamadiina iyo sharaftiina iyo muwaadinimadiina ay shaqaysaa oo marka qeyrkiin oo idinka liitay dacweynayaan idinko gar haysta waxa ku dacweynaysaa inay dalkiina yeela waa dacwad iyo taariikh garab oo aan hor istaagi karin ayaguna waxay ku dacwoonayaan waa been ay dhoobdhoobayaan oo aan sax ahayn kuwa wax dacwoonayna waa kuwa aan sheegay masaajidada caruurta ka cunay canahoodii marka maadaama saa tahay doqoniimaydin tahay ina kala garan weydaan waxa gudaheena yaala iyo waxa inaga dhaxeeya inta dhigtaan waxa gudaheena yaala iska celiya qeyrkiin oo dalka madaxda ka Mareykan ee MP'yada leh aad doorataan garta haysataan idinka garaabi doonaan hadaa u geysaan la hortoo ku dacwooda oo iska celiya iska dhiciya adugu taasaan idin leeyahay Mareykanka waan ku halqabsaday qurbo jooga Soomaaliland oo dhabba looga baahan yahay Ingiriiska ku xiga ee hadii alla ku roo inaad inta dhigtaan waxa inaga dhaxeeya ninka muusabixin nacaba muusabix baruu tagaya jaamac kale maraya Maxamed Kalaam Xasan kale ma garad waa inay wax ku kala socnaadaan taa waxaan leeyahay qurbo jooga dowladda Soomaaliland hal baan leeyahay dowladda Soomaaliland waxaan leeyahay military ahaan in badan baa la tijaabiyay lagu soo weeraro oo bariga Soomaaliland lagu soo weeraro way dhacday waa la soo habar wacday waa lagu jaray la inoo soo bareeriyo way ku xukmoon military waxa la inagu dayayaa waa dagaal saashiga dagaal ciidiya ku dagaalanka weeyaane ma garanaysaa in deg caruurteeni iyo dadkeeni maatida ahaa la inoo isticmaalayo ee adeerkii tooganaya oo masaajid jooga ama mid kale ee la soo dirayo kaa waxaan kaga hortegi karnaa in xoogga la saaro gobollada bariga oo mukhaabaraadkeeda iyo lacagteeda iyo loo feejinaado oo waqti badan la geliyo because meelaha la inaga soo weerarayo ee dadkeena lagu leeyahay waa meelaha noocaas oo kala ah kullay idinkoo de masuuliyad ka saarantay oo ka seexanayn oo aan ogahay in ay da ka seexanayn waxyaalka ka dhaca haddana waxaan idinku boorinayaa in xoog la saaro maadaama dagaal military la soo bareereen dagaalka la inaga soo bareerayay ee ciidaha ku dagaalanka waa in laga hortago oo gobolka iyo area-da la saara xooga oo loo huraa shaqaalaha iyo lacagtaba si aan la inaga soo dhaxgelin meelaha qaar waxaan leeyahay nimanka reer wadani ee cadowga la safan wixii ay qiranayeen reer Soomaaliya ayaa doonaysa inta faraysa guusha Mareykan ay qiranayaan ee ay tacsiyeedii fadhiyaan ayaa isku dayaysa inaad furtaan oo waxa ku hadlaysaa bal arkaya wa sidii shalayba dhacday burina way dhici doontaa in guulaha Mareykan oo inoo suuro galay oo dalka ka buuqda oo hadii alla ku roon yahay dhaqan galay ina halkaas oo jixmaataan maalintii baan arkay Cabdiraxmaan Ciro waxaad ogtay ku hadlayay ديبي وول دكد بربرة هذا أولها مدحويني هرانا لقوا محكبضيو كمان تشوقنا لقوا محكبضيو إنه هذانا ما أنتي للدافع فري وقش ولا عيسين توقش هذيك قبل قلي شو نيدحن لودي الميكروفونك كنت عوري الميكروفونك ولا لودي بحكي سلطان الميكروفونك ماشي اللي تكلم يين إنه تكلم بمن هذي دميرلي شلا سكول ما يكون عدونا مرول بعد والصوماليلاند ووعيل مر والبرو اسكرب سعونيان حق هي باطلكو رنت هي بنتو وحن ليهاي وكا بحيا اني بهو سبيبو كان حقي سدور اني بهو سبيبو كان حقي سدور دعر مكابيو والله وقدوه في دعر مقاليوه والله وقدوه في حدوك سنين أحوطه وحدي انتدى وعايا جنة دقت مانتي يالو كانت تنبي حدوك سنين أحوطه وحدي انتدى وعايا جنات دقت بيمانتي يالو كلا طمطا